أخي هو ما صنطعي إلهي وأنا نعمي سبحانه وتعالى الرب مدبدا أو مغنا أما مقادة كويرا أما سيتها وأن صومري أيان أو ربضا صومرني إلهي نعمدي سبحانه وتعالى ينهلي خذلك مركن أخر وحاوي لمان إلهي إنه كشهرنا سبحانه وتعالى نعموينك إلهي نوغلي لإن شكرتم لأزيدنكم إلهي دان كشهرنا إلهي نعمد ونزادنيا شكرك waxaan ka wada waxyi raahan laba shay laga faa'iideystaayo nicmada Ilaahay marka uu ku sii inuu ku sugo oo caafimaadkeeda iyo wanaageeda mid kale oo nicmaas Ilaahay inuu kugu daro marka roobka aan helnay dhamaan Ilaahay ku maadinna subhana wa ta'ala ee nicmadaas oo Ilaahay noo galay iyo ducooyinkiini faraha badnaa oo Ilaahay aan ka baryeyn inuu roob nasiyo oo Ilaahay naga aqbalay subhana wa ta'ala intaas wa intaas dhamaan naftay naftina waxaan dhigayna muslimiinta caamatan غارهان رغارس إلهي كم هذا سبحانه وتعالى إلهي وانو نعمي سبحانه وتعالى قولك دينتي أركيس إلهي سؤسو نولي ينعمضا يبرواخضا يوناقا يروك الله لي ركوان دي لها الحمد لله إلهي كم هذا سبحانه وتعالى روكي وحوكي فتهات بيا وداتكين مديسة مركان إني وحوغا على سبدا يكسو غارين dadkii oo badan kooda degnaayeen meelaha biyo mareenka oo lagahi iyo meelahi biyo mareenka degnaayeen waxa uga culays ka imaaday ee marka hore waxaan dhigay horta dadka halasa hal dul qaato ee hal isku samro waxa waxaan dareemay ama aan soo daraaseeyay maalmihii oo roobka dahay maalmaha roobka dahayo dadkii waxa uga inay culays jiraan oo nin kasta biyo uu midka jiraankiisa ku xiray oo biyo meelaha mar jireen tila degay adanan kuwiki kala ka kala u sii xiray marka caqabada yar waa jirtaa oo walaalaha muslimiinta aan ku baraarujinay hadana rabaa inaan uga faa'iideysto walaalayaalow cirka waadahaya biyaha yaa la isku xirin meelaha biyo mareenka ee hal loo daayo biyaha ha maraano wadooyinka meelaha biyaha mar jireen biyaha ha maraano marka waxaan dhihi lahaa walaalaha caqabada yar oo meelaha biyaha maraayeen isku xirayo ha la joojiyo إذا لا ولا أن ورنت عقاب ذا بجرتا وأكتهن دتك الله وشاء سكون درمتي به عركي أو لج لجها مرايين أما مل بي مرنكين دلسكو حل غرفة سنة أي هذانا وحقوس وكردي فتحات كده دين عوبيك وأكتهن رجارس وأن سكون له ولد دجين هاي دتك كسر قحي بيها سكون له دجين وبي كسر بحي حافظ هذي وبي أوجلي وحيد دجين سكون لها أنا أقول نفتي وحانتك أقول له بدن أنسكو سو ورجال سكو يعلان آد يا آد ماشى على سب بدن أن يندرين سنة هاي ودتك أي سوق حين أي دقين أقول لها ماله مدارستا اللي دكسيها كو يعلين هل كاسة هو اللي قدكت مركا عقب بدن إن عوا قدرتا دتك أو مسقوله ماله كو يريهن دتك أسكو مال كوسو أروري كان عادي وكعسا عقب بدن بعدين عقيه ويا يا قدرتا marka waxaan ugu baaqi lahaa walaalaha dhamaan dadkan waa ehel iyo qaraabo ninkii antu walaalkiisa soo qaxay u soo dagay muddada yar walaalkaada u samar xaq islaam buu kuulaha xaq jiraan ku leeyahay xaq qaraabo ku leeyahay muddada yar la iskor saaran yahay hal isku dul qaataan dhihi lahaa ehel iyo qaraabo ayaa la yahay dadka qaxay oo iskuulaha dagay oo dawladdu waxa uu baaqi lahaa horta iskuulaha dadka in loo furo waxa ay dadka meel u kala degaan ay la yihiin iskuulihii bay dageen ayaga kan iskuulaha inay ilaaliyaan maartay nadaafadiisi dadka maartay ay kana ay meelaha lagu soo booqdo oo cid kasta oo dawladda u horeeyso iyo shacabkaba inay dadka ay booqdaan halka lagu maartay caafimaadkooda la socdo ayaan ku baaqi lahaa walaalow runtii culimada doorkooda waan imsaajida iyo meelaha maqlaysa oo qaylinayaan shalay iyo saakay iyo xalaba dadka inay isku soo gurmadaan isku kaalmeeyaan أخيو أخابذن بعدرتا أودتك وأسكوس وقحي وحان دين أودتك هل أسكوس مرة هل أسكوس دول قاتو وحان أوباقي لها دتك إلهي وحسي سبحانه وتعالى إني ولا الله هذا إسلام أجر مدان معي لي هذا وحتى عن حاجة ماسة يعني حاجة عروسة تاجن وإنفاقي ما أنت أؤمننا وحبيتان كما أنت أؤمن سنة يعني معلمها أن كجرناء wadreem isa magaaladeen wixii ka jiro shalay iyo saakay iyo halaba ariidiga iyo sharshiil laanta
لأن قدام بدن باجرا جدك مباسك وعجاني هاي كي نيروبي كي إيمانه وعجاني هاي لنعيه كلنا كذلك أساسه كله توي وكذلك حجاج عبسو واجد وحضرت عبسة أسكب حياة دي مجرو وواحد عدري ودعي ودعي دون تا إن شاء الله دي مجرو ومعلمير وإسكدمان دونان إلهي نكو مهدنا سبحانه وتعالى وحي رهان وحلي رهان دي عنوان وسعادة جرتايو قفك انتو نولي هاي إن أعدي شكر مركو أحلو وإنو الحمد لله الحمد لله أودائمو إن أعدي شكر وحي رهان وعنوان وسعادة لاتكن ليباني دريقة داره إني قادان إيا كميتاي كل ما زادك شيء عقوص وكردو نوعي هذا من نعوينك إلهي وحلو بهاناي الحمد لله مغادو النعمة سنتهي روبا لهلي نعمة لهلي رمان وحنرتو الحمد لله تنلواد وإنو تولي صبر وحقا هدو نسقاني ماذا وويقو نقصو فتهي بيه بدلنا إما ذا فتهاد دعين إذا نوائنا وانتاير أن سمرنو أتكيس بدلنا آن يالنو داتك وحله يو داتك مارتي مدحدة وحنه لها مالمهن ومالمهني ومالمهني كعلماء أنا أنكو دوركين وانكو جرنا لكن قفكستان مجتمعا ميشو كمضنا وإنو وكبلاو ودوركس وقاتو مغادو كل حجرو علماء إيو مدحبا إيه داح قلان مغالي مغالي وغال سعو التاخيهو مالمهن إيه شري إيه مانتبو داتك وحمد إني عبسي إيو خلق الإيجران مركو حان إلا عبسينا مجرتو إلهي نكو مهدن سبحانه وتعالى داد يهو وحله ولا لهين أقرقار إن شاء الله aad baan mahadsantahay sheekh muqtar sida aad ka dhawaajisayba shalay ila maanta ila saaka masajidi waxaad sidoo kale ka hadlayseen dhaqaale xumo soo wajahday deegaanka maadaama wadooyinka ay xiran yihiin tukaamihii gaar ahaan raashinka lagu iibinayay iyo leemankii oo aad u dhadheer qiimihii oo kor loo qaaday iyo dadkii oo ka cabanayo in raashinkii lagu qaaliyay runtiniyo waa mas'ala ma taagan in laga hadlo way mudan taasaki salaaba halyada ihtikaar ihtikaar waxa way cunta in la xabiso si bari iido baaci baac ka duwan loogu gato ihtikaar yarahan magaaladeeni wuxuu jidkan Nairobi goona shalay iyo darad ka hore waa iska caadi waha cirkooda ay waxa muddo markan story iyo buuxaan dadkii tukaamaha lahaa raashinka gadaay inay dhahayn waxa ma yaalo runtuna inuu yaalo ay u badan tahay neew dhaqankaas dhaqan fiican ma aha waa ihtikaarku nabigaan waa ka hadlay calayhi salaatu wa salaam waxaan rabaa inaan xasuusiyo nabigaan jacelna macnis waxa way daacatu fiima amara tasdiiqu fiima akhbara wa an la yucbada illaa ma sharaa jacaylkana waxa way wuxuu nabiga ku sheegay inaa qaato wuxuu ka reebana ka joogto nabiga wuxuu noo sheegay ihtikaarku inuu xun yahay dadka tukaamaha lana dhamaan waa muslimiin waa ahli qaraaban ahay marka bay'aas waa bay' haram umuman bay'aas raashin yaalay sidii arkayna shalay oo kale hashij guniyad ama jawaanta ahayd ayaa la isticmaalayaa tiun tii waa 4 saacna bay' mari 5 saacna bay' joogta 10 saacna bay' joogti saakana bay' joogta waa naashid ahayd marka waa ihtikaar nafsu ihtikaar waa ما waxaa uga digayna muslimiinta bay'a inuu bay' xaraam yahay bal ay ku tiriyeen culimada inuu yahay min kabaa'ir dunub ya ihtikaar waxa loo tiriyaa kabaa'ir dunub dambiyalka waa weyn ku jiro nabiga uu yiri calayhi salaam la yahtakir illa al-khati' in xun baa ihtikaaraa bal wuxuuna dhigi jiray al-ihtikaar ninku wax ihtikaariyo waa malcuun ama malcuun weeyaan naarada ku dhacday marka dhaqankaas walaal waxa uga digayaa oo shalay magaadan aan ku arkayne saaka muqatay ihtikaarku waa xaraam in ma yahay ogaada maxay raashinkan saaka bay maraya afar saac wa untii un shala taaloon wax raashin un shala magaalada soo galay malaha bayca waa bay xaraam cir dambeedna fasaad buu keenaa fasaad iyo dhaqaale yari iyo fakhri baa ka imaadaan marka walaalaha muslimiin waxa uga digaya tukaamaha leh bayca inuu xaraam bayna ka fiirsadaan insha Allah aad baad u mahadsantahay sheekh muqtar gunti iyo gabagabadii adoo ka faa'iideysanaya fursadan xilliyadan adag oo kale marka lagu jiro dadkii saxaabada ama dadkii wanaagsanaa
dhibaatooyinkan dunidu way soo dhici jireen un qaabkee looga bixi jiray maxaase dhaqan oo ahaa muslimiinta maasha allah jazaak allah khayr niyo waa cusub ma aha waa wax dhici jiray inay gidasha go-aan inuu raashinka yaraado wax dhici jiray weeyaan wax cusub ma aha marka waxaan ugu baaqayaa muslimiinta dhammaan khaasatan magaaladan Garissa inaan garab isa siino isku kaalmayno ehel iyo walaal noqono xaaladan nagu soo kordhay oo jidka go'ay in maaragtay isku kaalmeeyo baaqa labaad waxa weeyaan oo raba inaan akhiyow ay igaaraan madaxdeenni magaalada inay ku soo laamaan dhammaan toqto inay magaalada imaadaan oo qof kasta mid yar kii weynaa kuwa ku xogeen in kasta mansabkiisi inay maanta laga faa'iideysto anigu waxaan wax u diray mu'minka waa naafic waligiisaba marka adoo mu'min ah xilna haastay oo ummadan u shaqeynaysay hada dawruka maanta waa maalintaadii walaalkaada dhibka iyo baahida iyo jidka go'an la qaybso ogow waxaan jidka go'ay waa dadkaadii waa ehelkaadii marka diyaarada ku imaado oo walaalayaalo walaalaheenan magaaladan dadkeenan anaga aan kamid ahay oo jidka go'ay kaalay aan wala qaybsan culays ah jiraan iyo raashin la'aanta jirto ayaan ugu baaqi lahaa baaqala waxa weeyaan saddex nicma jiraan oo basharka ilaahay ugu nicmeeyay nicmatul maal xoolo waa nicma yaani inuu asan wuxuu dhigay ruba maal saalixin abdin saalixin xoolo wanaagsan nin wanaagsan uu leeyahay waa wax ilaahay laga baray subhanahu wa ta'ala ninki wax ilaahay siiyo hada dawrka maanta aan u baahanahay qaybta labaad waa madaxda madaxdaaga rabaa inay madax galaan waxay hayaan ay bixiyaan dadkana ugu baarujaan inay wax siiyaan tan saddexaad waa culimadi anigu ugu doorkeena waan gudanay ka culimaha Garis waxaan aaminsanahay shalay oo kale inkastoo dad culimo dhaqaalaha inaan ahayn laakiin culaysihi inaan maartay rag aayma waxa arkay culimo ah imaam ah oo dad soo rariba arkay nin imaam waxa arkay shalay intuubiyaha galay meelaha hal saac lix saac ka soo baxay oo maashi asmir loo geynayo imaam ah oo dadka u kacinayo oo soo alaabta arunayo oo wuxuu ugu yiraahday ninka imaamka ee soo doneef oo ariga biyaha la wareegeen ayaan soo bixinayna aniga niman kale marka waxaan dhihi lahaa culimo alaay doorkeena waa wadnaay aan gudano doorka culimada way guteen ilaa xal masaayidaha ka hadlayeen in la isku kaalmeeyo ixtikaarka iyo cuntaan la keedaysan inay ka hadlaan saddex qol haday midoobaan waa libaanayna culimada ee doorkooda inay gutaan madaxdi dhamaan inay magaalada imaadaan oo ixtikaar ka jira oo ogtihiin tan saddexaad ninka ilaahay wax siiye hada dawrka maanta maalintaadii ka faa'iideysu aad baad u mahadsantahay jazaakallahu khair barakallahu fikum shukran